laba qodob oo yaryar runtii aan isleeyahay macnooyin bay leeyihiin. Labadaa qodob, qodobka koowaad, soomaalidu waxaa tidhaahdaa hadduu ninka waalan qoslo kambiirka qaba ku dara xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa, waxaa imika u hadla buuni iyo badmadow. Xisbigii kulmiye ee laga sugayey rajada shacabka, aqoonsiga, cadaaladda, dibudhiska doorashooyinka waqtigooda dhacaya ayaa waxaad moodaa inay ku mashquuleen ay aflagaado iyo waxaan ummadda dan ugu jirin. Waxaa ka soo butaacaya kala qaybin iyo warar dhiilo leh. Xisbiga kulmiye oo dadku ay hungo iyo hanqaaran iyo hebela'aan ay ka qaadeen waxaanu jeclaan lahayn annagoo sidaa mucaarad ah wadaniya ayaad moodaa inaan anagu ka daaya leenahay. Runtii dani looguma jirto, iyagana dani uguma jirto. Waxaan se u tilmaamaynaa shaqadooda ay garan leeyihiin ee ah inay yihiin xisbi xukuumiya oo waddankan ay ka saaran tahay mas-uuliyad fara badan oon annagana saarayn. Intaas waxaan kaga baxayaa xisbiga kulmiye. Qodobka labaad ee doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud ee wasiirka ka yahay mudane Cabdillaahi Abukur, oo aad moodo in ay shaaraane lahayn ay xidhan tahay, taasoo ah manugu ma arag mana maqal runtii, iyada oo shaqaale dowladeed oo rayidi oo aan ahayn political position aan ahayn mansab siyaasadeed aan haynin uu u jawaabayo nin electora oo lasoo doortay. Sabab aliyaala sabab iyo goorta isgaadheen iyo sababta isu geysay iyo sababta ku kaliftay ina shaqaale waaxidi inuu nin electora u jawaabo, taana waxaan isleeyahay gacan baa ku jirtay halkaas. Waxaanu jeclaan lahayn in wasaaradda howlaha guud ay shaqadeeda qabsato dastuurku u qeexay oo aan laga dhadhaminin marnaba wax u eg qabyaalad iyo xigtaysi iyo awoodo aanu lahayn oo u isticmaala wasiirku. Waayo Sir Cabdillaahi Abukur wuxuu wasiir u yahay Soomaaliland oo dhan. Waxaad samoodaa wasiirka howlaha guud iyo guriyintu weli inuu xusuusan yahay xarigii iyo xabadii ayaad moodaa weli inuu xusuusan yahay. Waxaan se u sheegi lahayn waxaas inay dhammaadeen, maantana uu wasiir yahay, qarankana uu dhex u yahay. Waxaan usoo jeedin lahayn wasiirku inuu shaqaalihiisa xakameeyo haddaan isagu isticmaalayn.